كسو دوادا Warka MaqalNews دوان سيدا لسعودتين دالكان سويدن وحا كسعود قلالها سكر انا مسلمين تا ايضون كتابك قرآن كريم كلوغو وقواب بضان او دالكاني كمد مسلمين تا لان يرد ايهاتو محبلام اني ديب اونا ديفيان ودوين كا تاو عدين سيدا يوغحوين امو غسور جيدان فلالك فوشحون اي كداعي دالكان لانك كلا لان يرد مسلمين تا ايا وحا اي تلماما يا مفرتكو فيقي ان اي جرتو waxaa loo yeer islaam nacayb ama islaamofobia dhanka kale booliska dalkan ayaa haatan bilaabay baaritaan ku aadan dadkii gadaalka riixay falalkii foosh xuma ee ka dhacay guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee kitaabka lagu gubay iyo dibadbaxyada ay ka dhacayeen waxaana haatan soo baxay ilaa dhowr qofood oo loo heystay in ay ahaayeen dadka soo abaabulay qalalaasii dalkan ama magaalooyinka dalkan ka dhacay waxaana kamid ah in haatan la soo haya ama ciidanka boolisku gacanta ku hay ilaa 26 qofood oo ay ku sheegayaan in ay ahaayeen kuwii soo abaabulay joornaalada dalkan ayaa waxay calaamado uga dhigeen ama cinwaano maanta uga dhigeen in dawladda Sweden ay garab istaagayso sharci hoos dhigaya in Rasmus ay garab istaagaan taa oo la macnaa in sharci uu yahay waxa uu sameeyay ama ay ahaayeen kuwa ku qanacsan markii loo fiiriyo kooxda United ayaa shalay gelinkii dambe ka badisay xulka kale ee shista oo ay gurigooda uga badiyeen saddex dhibcood oo xoog ah ay halkaas ka soo aruursadeen kooxdan ayaa kamid ah kooxaha divisionka afraad ee ka ciyaara waqooyiga magaalada Stockholm oo ah goobaha ay ugu badiyeen Soomaalida iskuulkii dhawaan lagu dilay labada macalin ee magaalada Malmo ayaa haatan waxa la soo hordhoobay ubaxyo aad u fara badan taa oo lagu cadeynay in ay ka xunyiin ama ay ka baroordeeqayeen dhimashada labadaas macalin warkaasina waxaa kala socoteen maqalnews.com magacaygu waa Maxamed Raha ayaan le nabadgeliyo inta mar kale hawada ku kulmi doono.